xidhiidh ma leedahay haddaad leedahayna magaceed? Waa su'aalad wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan asxaabta kala duwan ee halkan naga daawanaya Dayax Film isku soo dhawaada. Muddo badan halkan ama hawada iskumaynaan arkin, anagoo ku maqnayn safaro, shaqooyin, dokumentariyo iyo barogaraamyo. Barnaamijka ugu horeeya oo insha allah aan soo dayn doonana waa barnaamij aan u bixinay magaca Fanaan ii Waran, oonu qofka ugu horeeya ibafuri doona uu noqon doono fanaanka Qamar Suugaani, oo isaga dokumentari ku saabsan noloshiisa oo arrimo badan kaga hadlayo aan ka diyaarinay oon dhowaan soo baahin doono. Sidoo kale waxaanu siyaabo qaadi doonaa barnaamijka Qiso iyo Qiiro, waan jeclahay isagana in taleefan nambarka idin soo bixi doona aad kala soo xidhiidha. Waxaa xusid mudan barnaamijka Qiso iyo Qiiro wuxuu wakiilla ku yeeshay magaalooyinka Lascaanood iyo Boorame. Marka hadduu qofkana daawanaya Qiso iyo Qiiro uu jooga Boorame iyo Lascaanood, marka hore isbanaan gaari jirin, laakiin hadda wakiilaa jooga. Wakiiladaana ku xidhi doonaa si muuqaal ah ayay uga soo gudbin doonaan. Sidoo kale waxaan wakiil ku yeelanay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadana wixii halkaa barnaamijka Qiso iyo Qiiro la xiriira. Waxaan u sheegayaa dadweynaha magaalada Burco naga daawanaya in barnaamijka Qiso iyo Qiiro hadda kadib ay si maqal iyo muuqaal ah ay usoo gudbin doonaan. Magaalooyinka kale ee haray oo Gebile iyo Berbera iyo magaalooyinka kale aan iloosanahay Cerigaabo, waynu sii dayn doonaa weli wakiiladoodii, waynu qaban doonaa. Barnaamijka Qiso iyo Qiirana wuu gaari doonaa guud ahaan dhulka Soomaalida, hadday Jigjiga noqoto, hadday Muqdisho noqoto, hadday Garoowe noqoto, iyo haddii meel kasto Soomaali joogto noqoto. Waan isku dayi doonaa marka dambena iyo guud ahaan meel kasta Soomaali joogaba in aan barnaamijka gaarsiino Qiso iyo Qiiro. Ujeeddada Qiso iyo Qiiro aan kala hayna waxa uu yahay waa wacyigelin dadka ku saabsan. Dadka qaar baa iskuba, dadka qaar baa waasha, dadka qaar baa nacasuuba, dadka qaar baa nolosha ka dhaca, dadka qaar baa xataa shaqooyin ka taga, imise hooyooyin baa ku dhiban. Marka muhiimadda ugu weynaan kale nahay waa barnaamijkani inuu noqdo barnaamij wacyigelin ah. Waa run dhaliilo, hanjabaado iyo waxyaaba kale waan kala kulanaa oo muxuu ahaa dadka qaar baa iskaga soo aflagaadinaya, laakiin ujeeddadaanu kalena waxa weeye macnaheedu maaha in anagu dadka ku shaqaysano, laakiin ujeeddada guud ee kale waxa weeye wacyigelin iyo isbeddel. Barnaamijyo fara badan oo cusubna waan soo wadaa haddaba waxaa jirta habeen dhaweed ama maalin dhaweed waxaan doonay ama damacay in dadka, bal haddaba dadkana daawanaya mar hadday dad aada u fara badan ay yihiin, in aan siiyo fursad ah su'aal weydii aan jawaab ku siiya. Su'aaluhu inkastoo si dudub ah aan kaga jawaabi doono, dee su'aaluhu way farabateen. 532 su'aalood baa ii yaala, 532 su'aaloodna dee program yaro kooban kagama wada jawaabi karo, laakiin waxaan samayn doonaa saasunbaa dee u eriyo taan soo qabtaba waan ka jawaabi. Ta ugu horeysa oo halka ugu sarreysana mudnaantaan siinaya inaan magaciisu laakiin muu soo qorin, waxaa ugu qoran ciwaankiisa Cabdikariim Germany. Wuxuu dhahay anuu su'aal dheer kuma weydiinayo, walaalo keliyata adaa nasiib leh oo Ilaahay uu ku waafajiyey in aad youtuber noqoto. Walaal keliyata, waxaan kaa doonayaa Cabdixakiin ahaan in youtube channelkaaga aad soo geliso ducooyin iyo arkaamaha salaada iyo tafsiro halkii qof ee daawada. Wallaahi billaahi ajar ayaad ku leedahay. Walaal dar Ilaahay ayaan ku jecelahay Cabdiraxmaan Xirsi, alla khayrka hana waafajiyo. Oo walaal waqti diinta aanu gelino, sidaan waqti u siino shaqooyinkeena, in yaroo kooban aanu siino Ilaahay, waayo isaga ayaan arsaaqa, isagaana leh. Waxaanu aqbalinaa ma dhacaan. Walaal qaaladna waan ku ogahay inaad qalbi wanaagsan tahay, waayo hadalkaaga ayaan ka dareema. Alla raalli ha naga noqdee walaal, taas ayuunbaan ku weydiinaya. Horta marka waa su'aal wanaagsan, Ilaahayna khayrka inuu nawaafajiyo, Ilaahayna dhammaanteena soo hanuuniyo. Laakiin marka arrimo diin iyo salaad iyo arkaan iyo howlaha aynu sii daynayno waxay u baahan tahay diintu ciyaar maaha,
waxay baanta diinta qof cilmigeedii haya oo dadkan waxaan u sheegay cilmigeedii haya oo ma aragtay aan waxba khaldaynin haddii kalmad yar oo si u dhigan aad dadka u sheegto dadkii qaataan dambigeedii iyo dunuubteeda adiga leh marka dad channelkiina intaas oo kuna qof baa daawanaya marka mar haddii diintii aynu sii daynayno waa inaynu aad noqotaa qof caalima oo diintii garanaya qof kasta hadduu mikrofoonka iska qaato idhaahdo diin baan ka hadlaya waa mid subxaanallah marka waxaan jecel aniga laftaqayguna waan daawdaa waxaan u daba fadhiisanaynaa waan jecelahay culimadeenna sida sheekh dirir anagu si gaara waxaan u daawdaa ilaahay miisaanka xasanaad ugu dare sheekh mustafa oan ku xidhanahay marka waad mahadsantahay waa talo aada wanaagsan su-aasha kale oo la weydiinayo isaguna magu cusub muusoo qor lakin waxaa ku qoray ayaan m daahir walaal marka hore aad baan ku salaamaya adiga iyo tiimkaagu su-aasha ku weydiinaya hadday ku qanciso axsan haddii si qalada aada u aragtana waan ka raali gelin waxaan doonaya inaan ku weydiiyo iminka adiga youtuber ayaa tahay ummadda meel walba joogta kugu xidhan adigu qof caana ka soo qaad walaal youtuber inaad tahay ma xuma laakiinse noloshaada dhan iyo taimkaaga ma ku luminaysaa youtube waxaad falanqayso waxaad commenti ka bixiso adigu dhammaan waxyaalaha youtube u sameysay noloshaada waxay noloshaadu way dhammaanaysaa marka adduunkan kaga tag walaalo raad wanaagsan oo aakhiro iyo adduunba ku anfaca jaamacad diini ah ma dhammaysay dhan maadi ah ama dhan aakhiraba mana laga yaabaa youtube inaad u bedasho dhanka wanaagga inkastoo waxyaalo xun aanad sooba gelin balse haddana inaad u bedasho youtube wax ka faa'iidayso tafsiirka qur-aanka ah axaadiis tan nebiga caleyhi salaatu wasalaam aanad iska dhaafto brank iyo maalayacniga waqtiga kaaga lumaya waayo time nolosha aad haysata aad buu u kooban yahay markaas sidii walaalkay oo kale kugula taliya time maalayacni yaanu kaaga lumin mahadsanid okay su-aasha waxaa la xidhiidhaa su-aashii hore uun laakiin waxaa malaha su-aal noqonaysa keliyata tan ah jaamacaddiina ma dhammaysay walaal maya ma dhammaynin jaamacaddiiniina ma gelin laakiin alxamdulilah diinta inagu filan oo ilaahay aan ku raali geliyo waan ka aqaanaa qof islaama baan ahay intuu ilaahay adduunkay keenna waan garanaya aad baan adu mahadsan tahay inan kaloo igu qorantay amiin maxamuud baa wuxuu weydiiyey maxaad ka faa'iidaa arrimaha u qarsoon dumarka ama inaad ka sheekayso wax aanay raalli ka ahayn iyo sidoo kale ragga sida arrimaha qoyskooda malaha dee channel kaloo soo daawday laakiin walaalkay waa su-aal fiican laakiin dayax filimis ahaan arrimo qoys u gaar ah ama u khaas ah oo aan intan soo bandhigo aan ka hadlay dhahda qoys iblaayi aan ka soo wakiisha ama qoyska sakeydaa degan ama qoyska kale sakeydaa degan ayaan ka faalloonaya ma jirto su-aashan waxaa laga yaabaa inuu si kale ka waday laakiin dee haddii noqonayso falanqayn iyo xog bixin dee adduunkaba waxaa jirta carab iyo reer galbeed iyo afrikaanba waxaa jira xog baan bixinaa xogtaas waxaa la xidhiidhaa dadka inta badan fanaaniinta ah haddii laga fiirsan waayo mawduuc arrimaha bulshada oo markaa soomaalidu ay aada uga hadlayeen ayaan soo qaadanaa oo ka hadalna tusaale iminka hargabka jayna ka dilacay oo kale waa wax aad ka hadli kartid mawduucana hadii jir waxaan ka istaagnay dhinaca dhexda oo ah sidaabaan arkaa iyo sidaabaan arkaa sidaabay ku wanaagsanayd iyo taabay ku wanaagsanayd saasaan usoo qaadanaa laakiin ma jirto reeraha intaanu booqanayna kuna xogtiina noo sheegayo waxaanay ogeyno dedna qoysaskooda aan ka hadalo ninkaasi gabadhaasuu qaba kaasina gabadhaasuu qaba gurigaasaa loo dhacay kaabaa loo dhacay kaabaa loo dhacay arrimahaas uu jeedama maleya taana dee anigu ma garanayo meelaan kaga hadlo qof kale wuxuu yihi asalaamu calaykum magacaygu waa nimca cabdillaahi ku nool buu hodle su-aal kuma weydiinaya laakiin waxaan kuleeyay hore u soco waad maadsantay walaal inan kale wuxuu soo weydiiyey xamda kuwiin maxaad beenta uga sheegtay waa su-aal kale oo wanaagsan barnaamijka xamdakuwiin xamdakuwiin waa gabadh walaashaya barnaamijkeedana horaan uga hadlay waxaan filayaa oon moodayay inuu hore u dhammaaday waayo waa taan mar horeba aan raalligelin ka bixinay marka mawduuc intaana noqon been ama intuuna noqon run waxaa la istaagayaa xamdakuwiin waa gabadh waana inan waa walaashayo kale sideeda raalligelin u siinayna mawduucaana u dhamaadaan filaya inan kale oo igu qorantahay ma inan baa tano shacni sharaf maasha allah
waxay tiri walaal waxaan ku weydiiyey anigu reer waqooyi baan anaguba reer waqooyi baan hayaa xageed ka keentay cunsurinimada iyo cuqdada kaa buuxda waayo inta badan waxaad ka hadashaa soomaaliya iyo somalilan waar dadku waa isku mid waxba kuma kala duwana soomaaliya waa mid qura weligeedna way ahaan doontaa ee cuqdada kugu jirta iska dhaaf baan ku dhihi lahaa walaalo bliis maasha allah warma allihiina arkaya cal uurkiiga ku dhex jiraba iyadaa go-aamisay su-aasheenatu wax alla waxaan ahaaba iyadaa go-aamisay imay weydiina ma cunsuri baa tahay horta kelmadan cunsurina dee waxaweye waxay u baahan tahay tafsiir fara badan markaad soo fahamtaan adduunka cunsuri waxa lagu yaqaana ama cunsuri cidda lagu yeedho markaan isugu yeedho laakiin imay weydiina cunsuri baa tahay soomaaliya maad nacab tahay waxay waxa inkastoona jeclayn su-aalaha politicalka ku saabsan ama siyaasadda way aniga soomaaliya waxba igama gelin somalilan waxba igama gelin jabuuti waxba igama gelin adduunka dee anigu soomaalinimada baan ayaan haysanayaa qof meherad haystana waan ahayo inta ugu badan cidda ugu badanna waan garanayaa cidda yihiin marka anigu ima taallo su-aasha ah soomaaliya iyo somalilan hawshooda siyaasadooda arrinka siyaasadeed ama ha kala go-aan ama ha israacaan ama jabuutiha soo raacdo ama maraykana soo raaco aniga keliya waxay deeqda walaal soomaali sharaf leh oo halkan iminka marka soomaaligu uu airbotka la arkay inuu soomaali yahay halka walaal la takooro oo walaal magaran si gaara loo ilaaliyo waxaan jecelay soomaali walaal sanka taaga waxaan jecelay walaal soomaali ciddu doonaha kasoo jeeda soomaali adduunka ugu sarreeya soomaali laga dambeeyo soomaali laga haybadaysto soomaali marka iyaga lasoo hadal qaado waxaan arkay ra-iisul wasaaraha hindiya oo gobol ka mid a waddankiisa tusaale ugu soo qaatay inay yihiin soomaaliyo kale intaasoo cashay mudaharadeen walaal oy lahaayeen raalligelin ka bixi marka dambu raalligelin ka bixi yacnii waxay aaminen dadkaasi sharaftii malka lacmeel da dadkaan nagu sheegtayba markaa dadka noocaasaa inaan ka tagno oo aan noqono walaal dad laga dambeeya oo sharaf leh oo adduunka wax laga weydiiyo taaba anigay deeqdaa laakiin ima deeqda walaal hadday soomaali mid ahaana sia diin ahaanay ninba soomaaliya iyo somalilan iyo budhubidha iyo budhubidha taa ima deeqdo ani waxay deeqdaa soomaali saay ku noqonaysaba hadday dowlado kale gogaan noqonaysa hadday dowlado israaca noqonaysaba soomaali walaal sanka taagun baan doonaya adiguna waad mahadsan tahay mana garanayo halkan kaga sheekeeyo somalilan iyo soomaaliya ina kale waxau yidhi magacaygu waa ibraahim maxamed cusmaan oo jooga muqdisho caasimada soomaaliya waxaa tahay dhalinta reer somalilan ama gobollada waqooyi dowr noocee baad ku leedahay midnimada soomaaliya maadaama tahay qof caan ka ah baraha bulshada waarda ibraahim hayaftuubin walaal hayaftuubin walaal anigu waxaan ahay qof soomaali ah waxaan ku hadlaa af soomaali ah waxaan la hadlaa dad soomaali ah halkan waxa weye brogramkayga waa entertainmenti ama xogo la xidhiira arrimaha fanka arrimo siyaasadeed barnaamijkayga laguma xidhiro marka adiguna aad baad mahadsan tahay wuxuu ihi mid kale oo igu qoran tahay wiil kale ugu qoran tahay ibraa cabdi iyo wax baro adiga maxaa farso taagan kaa dhigay ma fahminta hadalkaa maxaa farso taagan kaa dhigay hadduu qof garanaya uyo macnayn karaa ma siyaasi baa tahay mise youtuber teeda kale mid kalaa yaabay saaxiibna sagaashan kaba somalilan aad ku dhegan tahay mar aad dhahdid soomaali carab ha noqoto niyow nin aad la yaabay aad tahay ilaahay cuqdadan ha kaa saaro libax horta waxaa jirta dadka mar waxa lagu odhanayaa soomaali baa tahay mar sida inantii horaa lagu odhanayaa soomaali waa isku mid mar waxaa lagu odhanayaa calankan buluugga adigaa leh mar waxaa lagu odhanayaa soomaali soomaali bay isku tahay deedna iminka haddaad amarka ilaahay arrin muqdisho ku saabsan aada istiraahdo ka hadal ama arrin garowa ku saabsan ama arrin jegjega ku saabsan ama arrin hargeysaba ku saabsanba aada istiraahdo ka hadal mawduuca dadkii xagga ka soo jeeda waxa ku odhanayaan hooyadaa baala halkan maxaad uga hadlaysaa orodo meeshiina ka hadal haddaad istiraahdo calanka soomaaliya ama dowladda soomaaliya ka yara hadal ama madaxweyne farmaajo wax u yara sheego la yara hadal afkaa lagu goosanaya waxaa lagu odhanaya ma madaxweynahaagiiba halkan maadaa u dhashay orod meesha adig ka hadal marka waxaan la yaabay wararta soomaalinimadan yaaleh ma qof baa aniga soomaalinimo iga xiga soomaali baan ahay soomaalinimadana waan ka hadlayaa haddaad adigu soomaalinimada ceelhaaga ka darso laakiin soomaalinimadayda dee saan doono waxaan doono waan ka hadli karaa macnaheeduna maaha cuqdad iyo cunsurinimo ee bal horta soomaali dhinac un ha iskugu duwato qof kale wuxuu yidhi ay igu qoran tahay marwa xasan talaan ku siinaya markaad hadlayso qabweynida iska saar ilaan bulsho dhan baa ku daawatay okay waxaan aaminsanahayba inaan ahay youtuberka ama qofka hadlaya oo dadka ugu miskiisanba qabweyni iyo qalqalooc iguma jiro haddiise la dareensan yahay qabweyni
qabweyniga ma aha wa sidii uu Ilaahay abuuray ee ugu qaatatay la idinka wanaagsan ku haysta cayda iyo wax kastaba. Su'aalaha inta dhexan u gudbaya qof kale wuxuu yiri niyo horta tiimka dayax filmis ka hormaad aasaastay se imise qof ayaad ku ka koobantiin waxa kale oo ii sheegtaa ilaa nin cad ma tihide xaggaad ka keentay magacan dayax. Horta su'aasha horaan uga jawaabaya tiimka dayax filmis goormaad aasaastay. Horta dayax filmis xilligan aasaastay imika waxaan filayaa 2 sano iyo something inuu jiro dayax team ama dayax group, dayax show iyo dayax filmis baa jira. Dayaxyo kalena inaan soo kordhino insha allah waan jecelahay. Imise qof ayaad ka koobantiin? Maasha allah dad fara badan ayaanu ka koobanahay, wada shaqeeya, isla dhinta, isla garab gala, hawsha wada gala. Dayax filmisna dadku haddii aniga i moodayaan uun aniga way iga ballaadhan tahay. Dayax filmis waa tiim ballaadhan oo ka baaxad weyn intan aad arkaysaan. Wuxuu yidhi nin cad ma tihide halkeed ka keentay magaca dayax. Horta dayax nin caddaana lama bixiyo. Malaha su'aasha si kalead u dhigi lahayd nin cas iyo nin madowba. Dayax waa dayaxaa habeenkii halkaa ka iftiima. Dayaxa halkaa ka iftiima wey oo Ilaahay mooye aanu bini aadan kale lahayn. Dayaxna dee waxaanu naqaana waad garanaysaa caddaan maah. Markaa dee dayaxaa habeenkii ina iftiimiya. Haddiinu la baxno waa dayaxaa Ilaahay leeyahay oo cid kale ama cid bini aadan ah oo lahi ma jirto. Caddaan iyo madowna mid kama turjumayo dayax. Taaban aan kugu dhaafaya. Qofba wuxuu soo weydiiyey maxaad siga daysay walaalo barnaamijkii qiso iyo qira adigaa ku qurux badnaa inaad soo dayso. Intaa kale ma wasaakhdi karaba. Naag eeg weliga waxaad samaysaa. Markaad inan Soomaaliyeeda doonaysid inaad tusaale ama faallo ka bixiso horta naag ha soo qaadani. Gabadh ama inan wax kale qurux badan dheh waa walaashaa oo kale. Barnaamijkii qiso iyo qirana maanaan joojina waa soo wadna. Dayax adiga imise lacag ayaad ka heshaa YouTube? Dayax imise lacag ayaad ka heshaa YouTube? Walaal dayax filmis waxaan ka helaa lacag dhan inta uu Ilaahay naga qoro YouTube inaan ka helo. Aad baad mahadsantahay. Walaalkay maxaad higsanaysaa sanadaha soo socda? Maxaadse ku qorshaysan? Mise isleedahay hadafkaagii nololeed waad gaadhay? Haba ahaato qayb ka mid a mayman gaadhin. Insha allah waan rajaynaynaa inaan gaadhno. Halkan aan joogna kowna maaha. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono wixii aan rajaynayno insha allah. Idinkuna waxaad noogu ducaysaan inaan halka gaadhno. Su'aalaha halka dambe tegaya waqti badan bayn ayaan isticmaalay. Wuxuu soo qoray walaal magacay waa Ridwaan Cabdiqani. Waxaanahay shacabka reer Muqdisho. Aad baan kusoo dhaweynayaa. Haddana aad baan idin taageraa kooxdiina. Saan idin taageero ma u taageertaa reer Muqdisho? Xumaanna xumaan ugama aha Amis Cardid iyo Ubax iyo Iste iyo igu salaan salaanigaasiburi Somaliland one love. Aad u mahadsanid saaxiibka Ridwaan Cabdiqani. Aad baan u salaamayaa. Reer Muqdisho dee walaal qalbigii ku yaala Muqdishona cidda ugu badan ina dadawa reer Muqdisho. Insha allahna waan rajaynaynaa inaan mar Muqdisho aan tagno oo aan indhaha kasoo qaado. Reer Muqdisho dhanna halkan aad baan ugu salaamaya. Qiso adiga kugu saabsan ma jirtaa oo aad ka sheekaysay ama aad film ka dhigteen? Walaal ma jirta maya. Qisaan igu saabsana film kasii ma jirto. Qof kale wuxuu soo weydiiyey asxaabta salaam calaykum saxaabta dayax filmis dhammaantood waad salaamay. Abo waxaan ku dhihi lahaa guuleyso haya sax way thank you. Dayax filmis runtii qisooyin cajiib ayaad soo daysaan khaasatan aad waxaan uga helaa dawaaya su'aali maya. Way qof kale wuxuu yiri magacaygu waa Yaxya Cali Shukri Yaxya Ikhtiyaar. Ugu horreyn waxaan ahay shaqsi sidoo kugu xidhan mana jirto aqoon aan ku leeyahay oon kugu xushay kaliya waxaan kaa helaa sida quruxda badan ee aad u weelayso waxaad ka hadlaysid waxaad kaloo tahay shaqsi hadalkar
shaqsi Cabdulkar ah. Marka intaa ka gudbo su'aasha kuweydiinaya waxay tahay waxaad ka hadashaa ama aad soo bandhigtaa barnaamijyo jacayl oo aad u qiiro badan. Markaad barnaamijyadaasi akhrinaysid muqoraal ahaan ayaad iskaga akhrisaa, mise qalbiga ayaad ka dareentaa micnaha adiga? Saameyn intee le'eg ayay kugu yeeshaan arrinta barnaamijka? Walaal waxay igu leeyihiin saameynta aan u sameeyeyba barnaamijka qiso iyo qiro. Qof kastoo ibni aadana, qof kastoo walaalkaya dhibku doonaha ka hadlaya, dhibka haysta, dee waxay ku jirta naftaranta qalfoof mahid. Inan baa wuxuu guri ay ugu qorantay Hero Isxaaq Xaashi saaxib beenaala tahay, beenta maxaa ku fashaa? Inaad aadamo qanciso inaad ilaahaaga raalli geliso keebaa kuu mudan adi intee iga jawaabaro? Waa su'aal aad u wanaagsan. Dadkuna inta badan aad bay weydiiyaan adigu beenaale baa tahay, waayahay adiga waayahay mashiinka kuu caddeeya ama cid idin caddaysay beenta aan sheegayo may jirta. Barnaamijyada ugu yaabka badan waxa weeye dadku inay buriska gadhuftayaal yihiin. Barnaamij baa jiray hadda ka hor fanaanka Maxamed BK aan ka diyaarinay oo la xiriiray lacag dayn ah oo lagaga yeeshay barnaamijkii olaha ciribtirka qabyaalada ee gobolada ka waday. Barnaamijkaasaan ka xiganay, isagaabaan la hadlay, waa inaan saaxiib nahay, wuu ii sheegay, wuu ii caddeeyey howlaha aynu ku jiro oo barnaamijka ay lacag fara badanna kaga baxday, lacagtii badnayna uu bixiyey, lacag badanna lagaga lahaa. Dad fara badan bay aflagaatay markiiba wii la soo boday marka barnaamijkan soo waday oo aan soo geliyey. Dadka qaar baa lahaa khadra silimaad la helaasay, dadka qaar baa lahaa beenaala tahay, car u dhawow, dadka qaar xataa arrimo qabiil oo kale oo kusoo garaacay, mahooyadaaba Maxamed BK maxaa kaa kale badiisa ku geliyey, waa in adeerka waa sidan. Xataa inan bay soo garaacday maalinka WhatsApp-ka, wax alle waxay doonaysay igu cayda. Kadib markii dambaan ku dhahay walaal barnaamijka horta ma daawato maya, de walaal damaad uga caysan kartaana daawanba, maxaad uga aflagaadiin? Kadib barnaamijkii soo daawatay dib bay soo raalli gelisay. Dadku inta badan waxba ma hubsadaan, wixii xaqiiqo ah bay iyagu siday doonayaan ay doonayaan. Hadii jirna waxaa jirta qofku barnaamijkii intuuna wada daawan wuxuu doonayaa inuu comment uga bixiyo, horta faallaha ka bixina, horta barnaamijka adigu iska wada daawo. Qof kale wuxuu weydiiyey maxaad Bulsho TV uga tagtay? Dawalaal waxaan uga tegey, waxaan uga tegey ayaan uga tegey, waxay dooqeyga markaad meel shaqale ama aad ka shaqeynaysid waxaad uga tegeysaa, dee waad ogtahay shaqada inaad xilli un ka tegeysid. Marka waxaan ka doorbiday inaan shaqaale ahaado, inaad samaysto anigu meel anigu aan nafisku ah, yacni anigu shaqo aan samaysto oo aan xor u ahay ayaa jeclaystay. Marka qof kastana dee shaqada maalinba bilaaba maalinla uu ka tagaa. Waxay tidhi Axmed Cabdiqaadir baa wuxuu weydiiyey anigoo inana miyay ugu jeeda, xidhiidh ma leedahay, haddaad leedahayna magaceed? Su'aalada wanaagsan, xidhiidh ma leedahay, xidhiidh ma leedahay, yacni ma haasaawdaa, miyay uga jeedantal? De xidhiidh shirkada xidhiidh la yeelan kartaa, meel wax ka cunta xidhiidh la yeelan kartaa, dadaad shaqaysaan baa xidhiidh la yeelan kartaa, laakiin ma wuxuu uga jeeda haasaawe, haddaad leedahayna magaceed? Wax kasta waxay ku wanaagsan yihiin qarsoodiga. Waxaan jeclahay haddaad inan ujeedidna inanta aan xulanayo ama xidhiidh aan la yeesho ama yaanan la lahaanin ama aan guursado ama caruurtida hooyada ha noqoto, inanta aan xulanayo oo nolosha wadaagna, waxaan jeclahay inay aniga qarsoodi ahaato. Aad baad mahadsan tahay. Su'aalahaygu su'aalaha aad bay farabadan yihiin, aad bay farabadan yihiin. Waxaan isha ku dhuftay su'aal aad u fiican. Inan baa waxay weydiiyey ay ku qoratay Axmed Raabi, walaa waxaan ku weydiin lahaa horta waxaa tahay youtuber-rada jira hadda ama kuwan ugu caansan, laakiin nasiib darro hadda waxaan ku arkaa mar walba adoo lugeynaya ama adoo bas saaran waxaa ku diiday gaadhi yar ama waxaad boorka magaalada kaa yar qabta, ilaan waxaad tahay nin caano bas raac arrin maahay. Waa su'aal aad u wanaagsan. Su'aal kale oo iminka ka hor la weydiinayay waxay ahayd
in qabweynida iska saar. Horta waxa wanaagsan haddaa tahay kan adduunka ugu maalqabaysan odaygan ilaahay miisaanka xasanaad ugu diri lahaa hadda habshiir sheekeer baan ka sheekeynaya. Baa waxaa dhacday waxaan ku wada tukan jirnay masaajid New York isa ku yaalla. Deedna labay nimadaan saaxiib ahaynoo Nimcaan iyo Maax la odhanayay iminka Jarmal bay joogaan oo aad baan u salaamaya. Ayaa igu odhan jiray waan iskaga tukan jirno waa odayga yaro dimacuusiino laaba halkaa joogtay sida moogtay. Ayaa igu odhan jiray wadda habshiir. Deedna waan kula murmi jiray. War waxaa nagala tagay wadda habshiir. Geeljirayaashii dhabeelaha ka soo ururay wadda habshiir. Deedna maalinkii dambe anigoo wariyaa ah oo madaxweyne Islaan wada socona oo TV-ga bulsho wakiilka ah oo fooqan damal uu ka dhisan yahay Dahabshiil Bank ee suuqa ku yaalla xadhigga laga jarayo baa waxaan arkay odayga yaray Macuus Tiyan iska tukan jirno suud xidhan oo la leeyahay imika waxaa lagu soo dhaweynayaa xaajigii oo meesha uu ka hadlayo. Deedna markaas baan yaqiinsaday in odaygii waa tukan jiro Dahabshiil ah. Markaa waxay ku qurux badan tahay oo ay ku wanaagsan tahay oo qofka hadduu maalqabeen noqdo iyo hadduu lacag haysto waxa wanaagsan in uu ku dhex jiro dadkiisa aanu kibir iyo qabweyne iyo markiiba gaari ku boodiyo taa iyo taa cusub. Walaal gaari qurux badan, walaal gaari haysiile, walaal gaari muraayado dalacayn, walaal baskoo laga khashaafo, dadka lugtoodu la diido, walaal dadkoo laga dhex baxo. Waxaan ka jeclahay dadkoo lagu dhex jiro lugta waan jeclahay, baska dadka in la raaco oo dadka nolosha magadaansa aan wada dareenana aad baan u jeclahay. Waxaan jeclahay xataa marka shaah la cabayo meelaha yare buulasha ah hooyooyinka shaah yare ku kariyaan shaah inaan cabo, laakiin maansoor hoteliyo ambaasador hoteliyo inaan ka shaaheeyo maba jecliba shaahoodu iyo maba dhadhamaba. Marka dadkii wax iga dhigan ayaan ku dhex jiraya, adiga miyay ku dhibaysaa? Aad baad u mahadsan tahay. Qof kale waxay weydiiyey walaal su-aal baan ku weydiinaya. Kow, xaas ma leedahay? Laba, imisa caruur ku dhalatay? Saddex, waalidkaa ma nool yihiin? Horta walaal waxaas maliyay iskaabulaha soo horfadhiyaanahay maasha allah. Caruurna weli wan suganayay, de ilaahay ha keeno kuwa khayr qaba maasha allah. Waalidkaa ma nool yihiin? Alxamdulilah, labaduba waa dhalinyaro way boodayaan, hooyo iyo aababa. Ilaahay cimriga ha u raajiyo. Aad baad u mahadsan tihiin intii aanan su-aalahoodaana ka jawaabin iyo intii kaleba. Waxaan rajaynayaa inaan mar kale samayn doono su-aalaha aan dib kale intaan ka tegaan ka jawaabi doono, laakiin su-aalaha fara badnaa iyo waqtigoode inagu sii dheeraanaya oo fara badan awgeed su-aalaha marka hore waxaa saaday su-aalo yaro kooban baa lagu soo diyey, laakiin way ugu fara badan 532 su-aalood baa la weydiiyey. Waana dareemi kartaa miskiin yaraa kasoo fadhiya waqtiga ku soconaya intuu kaga jawaabi karo. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, intii su-aalood aan ka jawaabay way mahadsan yihiin. Intii aanan ka jawaabin macnaheedu maaha inaan yasay inaan yareeyey, laakiin waan gaadhi waayey. Mar kale ka wada jawaabi doonaa insha allah. Waxaan isku dayi doonaa maalinba inaanu brogramka kaga jawaabno hadduu ilaahay raalli ka ahaado. Oon kuu soo socday kaaba maqlay. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.